maamulka dowladda hoose ee degmada burco iyo agaasimaha horumarinta gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha somaliland ayaa maanta si wada jira hotel golis ee magaalada burco uga daafuray tababar lagaga hadlayay hogaaminta maxalliga laamaha ammaanka iyo maaraynta khilaafaadka. tababarkan oo loo qabtay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ayaa waxa ugu horreyntii faahfaahin dheer ka bixiyey tababarkani agaasimaha horumarinta gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo arrimaha ka hadlayana waxau yidhi: waxaan isku nimeyn qabano tababar kuceysa runtii oo aada muhiim u ahaa oo la arkay inaad loogu baahan yahay oo laga qabto dhow degmo degmada burco lagu soo horeynay. waxuu ku saabsan yahay hogaaminta maxalliga iyo maamulkeeda, waxa laga lamaanaha ama jenderka, iyo sida loo xalilo khilaafaadka. intaba waa hawl dowladda hoose mar walba u taala oo hawsha xilkooda ka mid ah ay mar walba ku shaqeeyaan. markaa tii oo laysku hagaajiyey oo aynu ka dhignay tababar la qaadanayo iyaynu halkankaynu bilaabaynaa waa muddo shanceshaa dhammaanta. waxaan ka codsanaynaa inaad ka faa'iidaystaan, ummadda u shaqaynaysaana uga faa'iidaysaan tababarka haddii alla ka dhigo. sidoo kale iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada burco iyo maayor ku-xigeenka degmada burco master xoday oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay tababarkan muddada u socon doona qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco iyo shaqaalaha dowladda hoose. tababarkan oo laba wejiya wasaaraddii arrimaha gudaha iyo maxadkii tababarka shaqaalaha oo maanta halkan inooga furmaya, tababarkan runtii ma aha kii ugu horreeyey ee maanta halkan degmada burco lagaga qabtay. waxa weeye waa markii labaad, jaaniska labaad insha allahu tacaala. waxaanu filaynaa inuu intii hore tadawur ka sameeyo oo wax soo kordhiyo oo lagaga faa'iidaysto xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha shaqaalaha dowladda hoose. muddo shan casha ayuu ka soconayaa halkan, shanta cashana insha allahu tacaala waa ka faa'iidaysanaynaa. hogaaminta maxalliguna waa waxaadu daruuriya oo runtii tababarkeena maanta la furayo ayaa ku saabsanba qodobkiisuna yahay. marka aada iyo aada baan runtii usoo dhoweynaynaa, waxaanan doonaynaa runtii golaha deegaanka iyo shaqaalaha iyo maamulkayguba wixii waxtara ama faa'iido ah ee aanu ka faa'iidano inooga soo kordhaya inaanu aada iyo aada uga faa'iidayso. seminaar runtii muhiim u ah hadday shaqaalaha dowladda hoose tahay iyo xildhibaanada golaha deegaanka tahayba oo ku saamin hogaaminta iyo khilaafaadka, sida bulshada khilaafaadka soo dooratay dadkan ee xildhibaanada ama degmada xukumayaan khilaafaadkii runtii u xalin lahaayeen, iyo sidii hogaamintii degmadani hogaaminaya ay xoogaa lagu noqon lahaayeen. wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxadka tababarka labadaba waa mahadcelinayna, aada baan ugu mahadcelinaynaa. sida xogihiu sheegay, mar labaad baa waa markii labaad, wax weyn baanu kii horena ka faa'iidnay. kanna waxaanu filaynaa inaan runtii wax weyn laga faa'iidi doono. dabcan toddoba sannadood baanu lix sannadood baanu dee joognay. hogaaminteedu waxa weeye waxyaabahaanu ku faano ee qaranka marka laga yimaado ka degma ahaan golaha deegaanku waxaan odhan karnaa waa tusaale weyn oo ku dayarsa leh. tababaro fada badan iyo xildhibaanada golaha deegaanka aan odhan karno waxay yihiin xildhibaano marka horeba hogaamintood runtii hore ugu heelanaa oo degmadan iyo gobolka inaan kasoo jeedno. marka horeba dadka ay kuugu iyo aqoontooda iyo hogaamintooda sareysa way ka dhalan jireen agaasi. marka waana u baahanay kanna waana soo dhoweynaynaa. warnuux maxamed cabdi, badda cas 24 TV, magaalada Burco.